ay taaganta ay khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda Soomaaliland xisbiyada mucaaradka ayaa waxay soo taraya wararka kala duwan ee ka soo baxaya dhinaca xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ku aadan barnaamijka ay mucaaradku ku dhawaaqeen inay ku muujin doonaan siday ugu soo horjeedaan inay doorashadu waqtigeeda ay dhaafto. Haddaba musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro ayaa war qoraal uu ku baahiyey baryihiisa bulshada. Waxa uu kaga hadlay arrinta ciidamada heeganka la geliyey ee booliiska iyo kuwa milatariga oo uga digay in ay ku lug yeeshaan ama ay suurtaa ku sameeyaan arrin dastuuriya oo ku tilmaamay in banaanbaxu yahay xaq dastuuriya oo ay shacabku leeyihiin dastuurkuna u ogolaanayo. Qoraalka musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani uu soo dhigay baryihiisa bulshada ayaa waxa uu dhignaa sida tan: banaanbaxa iyo muujinta dareenka shacbigu waa xaq dastuuriya, waana uu dhacayaa. Cid xaq u leh inay suurtaagi kartaana ma jirto. Qorshihii iyo diyaar garowgii isu soo baxa nabadeedna sidiisii ayuu u socdaa. Hay-adaha amniga waxaa ku waajibay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta uu ka mid yahay xaqa cabirka ra'yiga iyo banaanbaxuba. Ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga digayaa in ay ku milmaan muranada siyaasadda ee xukuumadda xilkeedu sii dhammaanaya ay dalka ka wado. Ciddii geysata gef iyo xadgudub waxaa ka dhalan doona ciqaab iyo isla xisaabtan shacabka iyo sharciguba midna aanu saamaxaynin. Dhowaan waxaa dhalan doona isbeddelka shacbigu hogaaminaya 13 Nofeembar 2022, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro. Tani ayaana ka dambeysay kadib markii heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka ee booliiska Soomaaliland, kuwaasi oo amniga sugaya guud ahaan gobollada iyo degmooyinkana si isku mid ah uga wada hawlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo. Arrintani ayaa waxay barbar socotaa warar mindi mindi ku taaga oo ka soo baxaya dhinacyada asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Shacabkuse waa kuwa u dhegtaagaya ishana si gaara ugu haya halka laysugu biyo shuban doono, lana arki doona halka ay cadceeddu isugu dhacdo isuguna soo baxdo. Waa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Maxamed Tirike. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.